Facebook caaw aneka madax eh soo gala soo gala dadka fiirsan jirteen aniga caaw ugu jiro welcome to Facebook caaw aniga heesto dadka hadda yaabun u dhahay maxay ka soo binaysaa Facebook Facebook waa meel lagu raaxaysto friend social camera yalla asuma caaw no ene something bad ay tahay waa sida u isticmaashid Facebook hadda wariyaha uu soo galaa journalista uu soo galaa is the how you use it Facebook dad qabyaaladay ku soo galaan dad waxay ku soo galaan warinimo marka Facebook anu waxaan u soo galaa fan iyo inaan ka ahaado dhexdhexaad dadka marna aan wariye aan noqdo marna xaquuqda u doodo dadna way iska cayta maayaan diin ay la ordayaan dad fiirsasheeda waxa waaye cadubtinima lagu fiirsanaa like life goes on ufante waqtiga uu socdaa internationale la qoraa waqtigaaga ufante marka godka lagu geliyo you are nothing until you leave you have to live a happy high keep going why yalla soo qabana caaw si kasta ay karka aan dadka waxa ku jira camera sida fiican u isticmaalo walaale ibra in fiican tahay abosto walaal alhamdulillah baaysa wala fiican yahay wanu gadbay soo baan u dhaanay horan ay soo qortay ya tiru kuma soo marsanaysa ya ma camerada camerada soo hagaa jiin marto ma iska soo fariista ayda meka pas kuma soo za ay ba waxay ruwaay ruu gimi wan siki wan siki ya ya law dadii si ya baan qadnaa arna way u gadeen baashe wan dadii si ya Ogu alla yalla no sheeg barbaro may mesh asku aragna bal isheeg waa wareey hadii isheega abaa qurbaa horta alxamdulillaah iska dhaaf hadii sheegadaas ay qurbaa alxamdulillaah nabad gelin ku heesana waan soo dhaweeyay way ku maasay maxaa kala gaagay ya ay Facebook dadka isticmaala maxaa ka aaminsantahay waxaan ka aaminsanahay inta xumaanta wareejinaysa inay iska deeso wax kale ma dhaayo ya inta oo xumaanta wareejinaysa inay iska deeso انت حماتي وريجنس انت فيرسانه سنه نظام انه فيرسانه انك عصن لاي يا اني نظام فيرسان اني نوالانين يا اسكو والانين اني دين سي كو دحدن اني دين سي كو دحد وحان يا يا اي سي كو دحد لي سي كو دحد وحان سي كو دحد ما دحي كرتو اي ان ليس افلاغادي ما حكا انسنت فيسبوك دحديسه والله غلط وينك كان انسنا واي افلاغادو dambi maayna wax kale ma ku soo saidinayso adigu ma faal oqoonina caysay qabiilada maxaa ka aamsan tahay qabiilada dadka Facebook ka abuuraayo ka dhaxwado ma qabiilada in la iska deeyo oo qarnimada la raadiyo okay dadkaas maxaad ku tilmaami leedahay dii hal shay aad ku tilmaami ku dhila dadka qabiilada wada ma waa waanina dadka qabiilada wada waxaan dhilaa qabiilada iska daaya ciyaalka hadda dhalan doono yalo horseedin qabiilada owalna wax kale ma dhigi karaan okay cool ya hadda dhaqanada cusub oo soo kordhiyay Facebook oo dadka kala duwan kufsiga iyo waxa ka hadlayaan maxaa ka dhileed horta kufsiga sheek ku jirta miya muse waya bana ya wad wiil saaxiib gelin jiray tagan yahay in la kufsada jiro horta kufsi uu dhacaa laakiin waa dambi qof walba oo bini aadan oo wax isku kacayo inuu bini aadannimada fiiriyo waxa ka soo qaada hooyadiisa ama walaashiis baad alatay inoo fiir inoo antoon qofsanin koor taas waxa ku waan in lahay eegan ha ya laakiin anigu waxaan la yaabanaa nin oo waa qofsaday Facebook-ga arkay ma adigu ma aragtay kaas oo
هكذا كاس وارك لكن اصلا هذا ناو اجي هذا ناو يسبدلي وحكولي والله بصدق انا ناو اجي ناو اسكت اجي مالك سودو دايا اللي دب كاس اجي استي هذا اصلا ما دب اسكو اجي است مرك مرك يسبدلي يتاس انا ورا استوى جعل الله مفهوم تاس انا كي جواب مرك اي دب وين اسكو اجي استي horta nin rag oo dhaayo walii kufsaday horta kii koowaad baa ani waligaa markin qof walii kufsaday dhaayo xitaa waligaa markin gabar walii kufsaday waa maqlay inaan maqlo laga yaba hay laakiin nin rag ah inta media soo istaagay dhaayo walii kufsaday hadana sidii nag ama ilaahay aduu u sameeyay waxas inuu media iyo waxyaabaha qaar uu sameeyay kala xishooda la rabo maasa oo laakiin dada arriixayo dada soo bushkareenayo qofka dada asu waxaan wan lahay aduunka intuu soo fiirin oo aakhiradiisa fiiriyo oo ilaahiisa ka cabsado waxyaaba oo media ku faafiyaan inuu iska daayo waa arkay dad culimo oo masaajid xitaa loogu tagay oo waxaas awooda bilaanayda wax jira baan yaa ee laakiin ina ku wacyi gelinna muhiimada ee taa ma fahantay ma uu soo dirina afgaadii wallahi ana waxa dhii lahay maamadii dhashay oo naxdin weyn qaraac weyn uu geystay umada Soomaaliyeed kulli intii oo kraankooda ah asi kulli qof muslim ah uu yahay oo dul gala imaado oo asiga soo aaminsan yahay oo wuxuu iska bedelay kulli asa aaminsan de أستغ إنه إسبدلة تاس إنه كسب رأيه سومهان. إنه مشي سكو إكاده. مشي سكو إكاده هدنا ضد كود دعوة أو هست إنه فميلي دي سو شيء مرنا وده كرادي. أنا واحد أبنا بس كذا أبتدي أخجرتي عرض. هدنا أستغ هدنا هو إسبدلة مفهمت أستغ إنه هو إسبدلة أستغ لبعض اللوج جستي أستغ يو sidoo sheeganaayo si kala u eeg sidoo sheeganaayo lagu sameeyay u eegba ya ya asagoo sidoo sheeganaayo u eeg ma aragto qalitaa oo haddana dadkii dacweynaa Soomaalida mar waxa uu ku leeyahay aniga waa lay dhibaateeyay hadii lagu dhibaateeyay waa laga xun yahay hadda mar maadaama oo social media uu keenay waxa laga rabaa inuu ma aragtay dadkii oo uu haystay inuu meel kale lawyer iyo tartiib u la xariiro kana dhaxbaxo bulshada ma fahanta asagoona dhibaateeyay in si gooni oo asiga goonidiisa oo wax la soo saaray qof bin aadam waa doqta asiga sidiisa wax gooni inuu wax la soo saaray qof bin aadam waa marka horta maxal karo horta si maxal karo laga ma dhageysanayo aduu caadi u waramo laakiin dadka dhan markuu u sheego waxa la qaba ini oo la dhageysto ma fahanta marka kale waxa lagu leeyahay bax naga tag iyo power ma haysay ma fahanta haa sax hada power ahaan oo kasoo galay inuu fadeexa ka sameeyo hada Facebook because fadeexa badan ay ku noqonaysaa dadkii uu sheegtay iyo dhaqankii laga soo jeeday ee diintii waa wax waxaan leeyahay diinta ilaahay oo taqabilka wuxuu dhahay la taarafu anna akramukum qabilka rasu gartan lahayn maana inuu media walla imaado reefkiisa uu ka aflagaaday waxaas aniga ceeb la tahan dhilaasi ahaan reefkiisu aflagaaday ma islaaday ah reefkiisu iyo waldiintiis de nin abtigiisa ayay de abtigii waa kufsaday nin dhaayde aad billaah mashadaalii ma xun sheegaa laakiin hadii ay jirto asagu sheegaa de jirto familki wax ma u geysan inta magac uu sheegay asagu wax dhibaato kuma sameeyo intaas qofood wax weey gaalay duuday ay run tahay ya asagii aba isbedelay asagaa nooc digay ma fahantay ma aduun ugu raadiyay waadi abashalo hadda laakiin qurbihi hadda still horta dadka inuu ku dhex jiro uu rabaa ma fahantay wili Soomaalimo deegana inuu dadkii rabo ma fahantay mama waani ilaah soo gargaar wax kale u dhigi karna ma lahan weesha sa ugu gudbeena anaga sheekadaas waxa kale noo haysa wallahi aba waxa taas u diraya wax kale ma hayo umadii baabaday maanta aan taas u diraya hadda ma hada dhaysa diraya dadkaas wallahi bila aadi aada oo xumahay aadi aada oo qiraad wallahi fiidiyowgada xataa ma daawanin isaa u daawanayay caloosha iga horiyeen ma fahantay mana gali kari mana rabo inaan galo inta xanaaqo aan galo ma aragtay sawiradoodii iyo dawladda inaan faragashto sidaas darteed hadda ilaa ka gaabsada ilaahay baasha dawlad ma taagno way taagantahay adiga naftiga ma taabo qurba saxanaysa meel la badgeliyo way taagantahay maanta dadka baabaayo waa dadka adiga kuwa afka ah iyo hooyo Soomaaliyeed oo adiga kula mid ah
yaa waa run abo waa kuxumahay maalin kasta kuxumahay iyaga ka soo cararay ka siyaasada shaqadeen ma aha laakiin dadka dhimanayo dhaawac maayo dadkeena Allah intii dhimatay Allah u naxriisto wax kale ma dhigin yaa waa wax kale ma dhig inta dhimatay Allah naxriisto dhig oo dhaawacteen Ilaahay caafimaad ani baawarna ma lihi waxaan uga celi karana malahan ilaaha ka wax dhibka wado ilaaha ka tamam fataxad bisade fataxad waa loo marayaa maalin kasta u duceyna aaday dhiiggeena waaye ma fahan dadkeena jooga abtiyaashii jooga familkeyga dhanaa jooga muqdisho marka ilaahay dhibaatada ka saara dadkaasi oo masaakiinta ah oo lagu haayo Facebook intaas ku soo ekaatay interview geega caaw alle yeesho wiilkaasi iyaga soo gala Facebook ga hadii ka badi waxyaalo sheekooyin yar yar waan isoo gudbinayaa assalaamu alaykum